waxaan joognaa silsiladii taariikhiga ahayd ee ugu horeysay buurta Kaaramarna Kaaramarna kullay taariikhda ay noogu fadhido cid kasta way garanaysaa rag iyo dumar kullay inaan hadal badan idhaahno ugu maanaan iman xaggan inaan isku sawirnano ugu maanaan iman Facebook waan ku qori kareynaa hadal yar laakiin waxaan u nimid annagoo la joogna dhashii Axmed Guray annagoo dhex taagan dareenkoodana la qaadanayna in aanu idhaahno dhowr kelmadood oo ku saabsan buurtan kolley taariikhdeeda waxaan u dayn doonaa taariikhyahanka ummadda Soomaaliyeed oo dhaqameedka ugu horeeyo kolley halgamayaashii Soomaali galbeed taariikhda kolley sida loo qalloocinayo ee la leeyahay 77 iyo waxyaalaha laga sheekeynayo ma ahayn buurtan ilaa iyo 54kii dagaaladii Soomaali galbeed ay soo galayeen silsiladii waxa ay waaweynaa ee buurta muxuu ahaayay jigjiga loo isticmaalayay difaaceeda kolley waa intaan ku ogahay oo yar laakiin boqolaal taariikhood bay leedahay oo u badan difaaca magaalada jigjiga marka waxaan leeyahay anigu kolley buurta Kaaramarna wax kiish ma aragtay ay lagu qaato ka weyn wax kursi lagu bedeshanay iyaduna ka weyn ka bari iyo kifle iyo iyadana wax lagu qanciyay iyaduna ka weyn wax kaftan lagu qaadanay iyaduna ka weyn marka waxaan oran lahayn annaga ka maamul magaalo ahaan muusiyaan baa jira kolley aan magaalada ugu talagalay inaanu ka sameeyno laakiin annagoo la kaashanayna lana tashanayna xukuumadda waxaanu qorsheynaynaa in muusiyaanku uu noqdo buurta Kaaramarna ilaahay idankiisa waliba aan codsi iyo tala ahaan aan u gudbinayno xukuumadda laftigeeda shacabkuna ay ka qayb qaadan doonaan waliba oo taariikhda ummadda Soomaali galbeed iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba lagu kaydin doono marka hadii loogu talagalay in ma aragtay dad lagu qancin maayo baan leenahay waxaana jooga rag markii horeba naftoodoriyaasha ahaa oo u halgamay Soomaali galbeed dhalinyaradana ugu horeysay dhalinyaraduna taariikhdooda way difaacanayaan iyaga oo amniga aan xumeynayeen iyo sharci darro aan midna galin taariikhdooda difaaceeda kolley way u taagan yihiin Kaaramarna waxa weeyaan astaamaha ugu waaweyn ee Soomaali galbeed ma aragtay ay astaanta u ah marka kolley anigoo dareenkayga cabiraya shakhsiyan afkaygana ku hadlaya waxaan oran lahaa taariikhda dib loogu noqdo sida loo qalloocinayo laga daayaan oran lahayn kolley intaas anigu aan ku soo gabagabeyn lahaa wad mahadsantii